بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن داود يا الكسور دوا هذا برنامج كان يحقي حق غيس ستيفي يتشكى كيبل برنامج كان وحنكويا جدا نا انتي سبلا شلي وحاي كوبا جنيت سنة جوردي كوباد يكسو وريكتي مركي وقرح وكدا عي دولة هوس جبل كبنادر مع أقل ك دولة هوس جبل كبنادر لوجا رمي أفر يلا وعطن كي بش شلي سنة دي لوكون يسقال يا طبعا كي وحاي هيد مالن aad uga duwan maalmihii kale ee Soomaaliya soo maray. Waxay ahayd maalin uu qarax ka dhacay meel aan laga filaynin oo ah gudaha ama hoolka shirarka ee aqalka dawladda hoose ee gobolka Banaadir. Halkaasii qarax ka dhacay waxa uu dhaawacyo halis ka soo gaaray dad badan oo uu ku jiro gudoomiyihii gobolka Banaadir Rabbi ha u naxariiste Engineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yirisow oo isagu shirkaasi chairman gareynay ama chair gareynay. waxaa halkaas ku dhintay dad kale oo badan oo kamid ah shaqaalaha kala duwan ee gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir. Dhaawacii gudoomiyaha iyo dad kale oo badan waxaa loo qaaday wadanka Qatar ee halkaasii ayuuna ugu geeriyooday isbitaal ku yaala wadankaasi Qatar gaar ahaan magaalada Doha. Gudoomiye Engineer Yirisow dhaawacii ka soo gaaray qaraxaasi 14-24 bishii July sanadii 2019 lagu beegsaday hoolka shirarka ee aqalka dawladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaan eegi doonaa hal sano kadib xagee maraya kiiska qaraxaasi. Waxaan ognahay in ay sanad haatan ka soo wareegay qaraxaasi lagu dilay gobolka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale aad u fara badan oo uu ka mid ahaa afayeenkii hore ee gobolka Banaadir Rabbi ha u naxariiste Cabdi Fataax Umar Xalane oo isagana maaragtay ka mid ahaa dadka aad uga dhex muuqday mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Waxaan eegi doonaa bal kiiskaasi iyo meesha ku dambeeyay xoga badan ayaa la baahiyay gaar ahaana barnaamijyada uu maaragtay qabto wariyaha caanka Haaruun Macruuf. Waxaa mar sii horreysay lagu sheegay xoga badan oo la xidhiidha qaabka u dhacay qaraxaasi. Waxaanse eegi doonaa dhanka dowladda marka la yidhaahdo ilaa iyo hadda kiiskii xaguu maraya. Soo dhow ilkaas oo hal sano ka soo wareegtay qaraxaasi. ilaahay waxaan uga baryaynaa mas-uuliyiintii halkaas ku dhintay oo ugu horeeyo Engineer Yirisow gudoomiyihii hore gobolka Banaadir iyo maaragtay rag kale oo mas-uuliyiin ahaa oo aad badnaa oo qaali u ahaa iyo dumarba in maaragtay halkaas ay ku dhinteen. ilaahay intii ku dhimatay naxariista janaa ka waraabiyo intii dhaawacantayna ilaahay ha u boogadhayo. inkastoo filaya intoodii dhaawacay intii badnaa inay wada fiican yihiin haatan oo aan ka soo qaadan karo gudoomiyihii gabadhan lagu magacaabo Seynab Xabsey oo kale. inkastoo iyada lafteeda la sheegayo shalay oo sanad guurida in askari uu gacanqaad ku dhuftay oo waa la jidila la sheegayay haa xalay la lahaaba isbitaal bay jiftaa. soo dhow nurow aada maasan tahay dabadashan aan salaamaynaa. horta waa sanad jirsaday qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir xaruntii maaragtay maamulka ama looga arrimanayay oo ahayd xarun amnigeeda aad loo adkayn jiray oo qof ogalaya xitaa uu iskaan mari jiray oo maratayoo jirkiisa la baari jiray xitaa maaratay in meel kasto macnaha la gelin karo oo waxa weeye qofka doonaya in maaragtay wax amniga lidi ku aafuliyo meel kasto oo isticmaal kale wax gelin karo baa la baari jiray. waagaas su-aalo badan baa la iska weydiinayaa xarun amnigeeda saa loo adkeeyo oo xaruntii maamulka gobolka Banaadir ah in maaragtay qarax intii lala galo dad saa u badan oo mas-uuliyiintii gobolka Banaadir ay halkaas ku dhintaan oo fara badan, kuwa maaratay isla goobtay ku dhintay iyo kuwa gudoomiyaha uu ka mid ahaayo dhaawacyadii markii dambe aad iyo aad. dowladdu mar hore waa hadashay oo waxay sheegeen inay kiisaskaasi gacanta ku hayaan oo ay baarayaan. ilaa hadda marka la fiiriyo qaraxaas sanad jirsaday ee mas-uuliyiintii gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu sarreeyay ay ku dhinteen, ilaa hadda wax rasmi ah oo dowladdu ay shaacisay ma jirto. waa sanad dhan wey hadda inta maaratay waxa weeye uu aasan yahay qaraxaasi kasoo wareegtay. dad fara badan baa waxa weeye markaas qaraxaas waxyeelo ay kasoo gaartay oo Cabdi Fataax Cumar Xaruna kale uu ka mid ahaa oo raggii ugu afka dheeraa ee maaratay afayeenkii ahaa gudoomiyuhuna uu ugu sarreeyey. ilaa hadda marka dowladda wax rasmi ah iyo cadeymo rasmi ah oo ku aadan arrintaas lagama hayo qaraxaas iyo ciddii ka dambeysa. warbaahintu waan ogeyn gobol dhihi jira Basiire Cabdi oo aragga naafa ka ahayd oo la sheegay maamulka inay qayb ka ahayd oo iyada lagu eedeynayay inay waxa weeye qaraxaas ay fulisay. dhinaca kaleete waan ogeyn hadda
تصالحان هارون معروف وريان في او دو شقاي برامج شغل كبارستا ان او خوغو فربدان او شاعي او كو ادنا كبرداسي قرحا لو توماي او شيغي ان حتى قدوميها قبل كبنادر لو نحرسا او العكسيه مركز ايدو ايرتي ان عافماد يا ولا ديبد او ادو اسبيتال كدبنا اي مده مقنيد سلام كلو ايدنا ماكا لو ايديني با جيرتي اني مارتي غانسينيسي marka laga soo xogihiis ay warbaahintu qoreysay warbaahinta shaaca ka qaaday dawladda dhankeeda xuk rasmi ah oo buuxdo oo ku aadan qaraxaas iyo cidi ka dambeysay ilaa hadda maanta la joogo laga ma hayo taana ur ku taala waxay ku tahay kuwa iyaga dhaawacmay iyaga ee ilaahay u boogadhay waaba joogaanba dadkii macnaha dadkoodii ku geeriyooday meesha oo maarta gudoomiyaha gobolka uu ugu horeeyay ee urku taala iyo xanuun ku tahay in dawladdi federaalka ahayd ee masuuliyiintan ay ka baxeen in ilaahay hadda aysan shaac ka qaadin oo aysan soo bandhigin oo aysan baaritaan rasmi ah ku sameeynin macluumaad buuxa oo cadeyn u ah cid ka dambeysay waxa weeye ee dilkaasi oo aan la horkeenin dadkii maartay ka dambeeyay marka shaki far badan bay abuureysa arintaasii oo ku aadan dawladdu inaysan maartay waxdan iyo murada aysan ka yelin arintaas inay baaritaan ku sameeyso su'aasha ma ka way taagantahay warbaahinta hadda idaacada far badan oo maartay caalami ah iyo kuwa maxalli ah ya sanad guurid iyo maartay sanad kadib dilkii injineeriiso iyo qarxi ka dhacay Muqdisho ama gobolka Banaadir xaaladu laga arimiyo aad u falanqay waxaan inta badan lagu soo gabagabeynaya su'aasha is weydiinaya ay tahay sanad kadib dawladda maxaa u qabsomay maxay ka qabtay arintaas maxaa baaritaan ho ay sameysay yaa ka dambeeyay dilkii maxay soo baxday dawladda ilaa haddana sanad kadib xitaa dawladdu wax macluumaad hadda ay bixisay waa sanad kadib ma jirto dadku mar wali markaba ka dhursugayaan shaki badan bay qabaan dadka oo ku aadan hawshan sababta dawladdu uga seexatay iyo maartay meesha dayaca uu ka yimid sababta keentay in xaruntan aadka loo aadkan jiray amnigeeda in maartay qarax qof uu la galo oo waxa weeye halkaas masuuliyiintii ugu sareysay gobolka Banaadir ay ku maartay lagu laayay sababta keentay dawladdu ilaa hadda inaysan baaritaan rasmi ah sameynin oo aysan macluumaad sax ah dadkii u sheegin gaar ahaan eheladii dadkan ay ka baxeen marka aan fiirno dadka hadda dhaawac soo gaaray Seynab Xabsi oo kamid ahaa mid kamid ahaa gudoomiyaha degmooyinka gobolka Banaadir filay inay wardhiig lay tahay hadda ma dhowey Turkiga qalliin ku soo gashay BBC da wareysiisayna shalay dhageysanay waxay tiri wali waxa ay laaban qalliimo kale oo aan galay wax dareema kartaa marka inaysan wali ka soo kabanin oo wali maartay dhaawacii ka soo gaaray qaraxaas wali waxa weeye in waxa weeye ay la dhibaatoonayso oo xanuun badan ay ku hayaan oo hadda ugu dambeysay ay qalliin soo gashay haddana qalliimo kale ay u laabayeen sida ay sheegteen ay rajaynaysay inay ku guuleysato calaamad su'aal marka kor saaran qaraxaas iyo wixii sababay iyo maartay cidii ka dambeysay iyo dawladdi oo wali aan wax wara aan laga haynin hadda oo la joogo sanad kadib dawladdu waxa la lagama hayo oo ku aadan arintaas inkastoo dawladdu dadaal ay sameysay oo de garoon loogu magac daray waxa weeye injineerka laakiin ana hadii qofkaygi uu maartay uu dhintay waxa weeye eelkayga hadduu meesha uu ku dhintay anii wax u taraya malahan iyo wax maartay uga dhigan yahay in maartay garoon magciisi loogu magac daray waayo qof muhiim ahaa oo bulshada muhiim u ahaa iyo halka lagu waayo gaar ahaan ehelkii uu ka baxay marka la fiiriyo garoon loogu magac daray magaciisa waxba uma tarayo laakiin waxa bogsiin kara wuxuu tari kara waxa weeye dawladdu maalmaha ka mid a inay soo bandhigto baaritaan rasmi aha dadkii ka dambeeyey ay maxkamad soo taagto waxa weeye waajibaadkii ay mudnaayeenna in la mariyo iyo wixii aad mataysan baa wax ugu filan oo ay ku bogsoon karaan oo xanuunka uu uga dayi karaa dadkii waxa weeye mas-uuliyiintan gudoomiyaha gobolka ugu horreeyay ugu sarreeyay ay ku dhinteen allahuna xariiso gudoomiye waxa weeye injineer cabdiraxmaan cumar yariso dhinaca kale nurow waxaan ku xusuusinaa barnaamijkan xog iyo xaqiiqo markii aan anigu kusoo biiray inay xilliga ahayd oo isla maartay xilligii qarax inay ahayd xilligii aan bilownay barnaamijka ugu horreysay ani aan kasoo muuqdo aan weliba waxyaabihii ugu badnaa marka aan falanqayn jiray waxay ahayd dhaawaca gudoomiyaha allahuna naxariistay oo markaas laftaada sanad jirsaday ana lafskay waan sanad jirsaday allahu naxariisto gudoomiyaha oo markaas waxaan falanqayn jiray caafimaadkiisa iyo kolba heerka uu maray markii lagu akii lagu hayay darqada oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday xitaa xilligaas uu dhaawac ahaa dawladdu macluumaad badan oo dhaawaciisa ku aadan way qarinaysay waayo inagu waxaan u qeexi jiray dadka gudoomiyaha dhaawaciisa inuu yahay dhaawac halis ah
oo ay adag tahay in soo kabashin halka dawladdu ay mar walba lahayd ee gudoomiyihii xalkiisu wafiican u dagan yahay wafiican yahay una ka soo kabanaya ay lahayd ugu dambeyntina si dadka ay ugu lahayd wafiican yahay waxa weeye inkastoo qadartu ay jirto haddana wafiican yahay iyo uu geeriyooday haddii macnaha qofku xiliye waxa jirta qofku xanuun caadi inta ku soo boodo qofku isagoo yaraha roon waxa weeye uu maarta u dhiman karo laakiin qof maarta qarax noocaas ah oo la kulmay dhaawac halis soo gaaray oo maarta de dhaawacyo xitaa meeluhu ka soo gaaray ay meelo aad halis u ahaayeen dawladduna ay lahayd marba ku qowleysay dadka ay ugu laab qaboojinaysay caafimaadkiisu waa degan yahay wuuna fiican yahay maalinka dambe dadkii ay ugu xogtay uun waxa weeye gudoomihii waa dhintay oo qaraxii iyo dhaawacii ka soo gaaray iyo waxa weeye sababsada uu dhintay marka ceeb ku tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan laamaheeda amniga si khaas ah kuwa gobolka Banaadir iyo maaragtay CID-da dambe baarista in ilaa maanta la joogo dadkii gobolka Banaadir lagu leeyahay qaraxaasi inaysan wax rasmi ah ay cadeymo ama macluumaad ayna shacabkii la hor imaanin iyo dadkii heladaha ee ka baxeen dadkaasi oo maaragtay laab qawsi iimaanta u noqon lahaa maaragtay caafimaad iyo in xanuun badan iyo culays badan uu ka dego haddii maanta dadkii dadkooda laayay maxkamad la hor keeni lahaa oo la xukumi lahaa ceeb bay ku tahay dawladda waxaan leenahay weli marka waqti bay haystaan inkastoo de muddo dheer ay ka soo wareegto dad badan oo dadkoodii la laayay laga yaaba inay iska samreen inkastoo weli de aysan waxa weeye helin wixii ay u baahnaayeen haddana waxaan leenahay dawladdu waa inay macluumaad rasmi ah keentaa waa in dadkii dadka ka dambeeyey xitaa haddii aysan gacanta ku ahayn inay shaaciso oo ay dhahdo dadkaasi ka dambeeyey waa dawlad way sirdoon bay leedahay dambi baaris bay leedahay wax kasta oo dawlad ay leedahay bay leedahay inkastoo dee burburkii markii la fiiriyo iyo dhibaatadii dalkan uu soo maray waxa weeye wax badan aysan awoodin dawladdu oo laga yaabo in maartay qalab badan oo baaris aysan haynin xogo badan oo rasmi aysan heli karin haddana waxay la kaashan kartaa haddii maartay dawladdu ay u hagar baxdeen baaritaan arrintaas ay ku sameyso dawladaha kaleeta iyo sidoonada kaleeta dalka ku soo maray ka xitaa jooga way la kaashan kartaa waxaa jooga Turkiyo kaleeta oo xarun military kula gudaha Soomaaliya oo kamid dalalka hadda waxa way awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo sidoon ahaan kuwa hadda ugu sarreeya kamid ah ay la kaashan kartaa laakiin dawladda waxa ka muuqata habacsanaan iyo inaysan u hagar bixin in dadkii dilay gudoomiyihii iyo xubnaha kale ee maartay gobolka Banaadir in waxa weeye ay u soo bandhigta dadka oo baaritaan rasmi ah lagu sameeyo oo runta laga sheego oo la cadeeyo arintaas waa ay ka seexatay maysan u hagar bixin waana ogaan doonaa kulliiba bal dadkii dadkan ay ka baxeen iyagana kulliiba waxa laga yaabaa sanad kadib iyagana waxa laga yaabaa inay sameeyaan in dawladdu ay la hadlaan oo ay su-aal maartay ama su-aalo ay hor dhigaan dawladda sababtay u herkeen la cadaa dadkii ka dambeeyey ama ay baaritaano u soo bandhigi lahaayeen arrintan ku saabsan aad baad maasantaa ilka soo waayay aad iyo aad baan uga xunnahay in ilaa iyo xilligaas aan wax maaragtay baaritaano oo sax ah la sameeyay aysan jirin oo la soo soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed dawladdu ma aha qarax yaris oo ku dhintay oo kaliya dhibaatooyin fara badan oo maaragtay ka dhacay Soomaaliya intii dawladani jirtay ilaa iyo hadda ma jirto wax maaragtay cadeyn oo bulshada la hor keenay waxa ugu dambeysay diyaaradii ku dhacaysay maaragtay ceel barde maaragtay dadku ay ku dhinteen oo la aaminsan yahay ama ay sheegteen ciidamada Ethiopia halkaas ku soo rideen ilaa iyo hadda wax baaritaan rasmi ah oo la sameeyay ama macluumaad rasmi ah dawladdu ma aysan soo bandhigin intaan ku joojinay barnaamijka waxaan ku soo gabagabeynayaa shalay waxa saxaafadda mar uu ka hadlayay arintaasi soo hadal qaaday gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute bal daawasho wanaagsan inta aanan ka bixin barnaamijka hoggaanka baarista dambiyada hoggaan ahaan wuxuu hoos tagaa taliska laakiin maamul ahaan iyo gudashada waajibka wuxuu u fadhiyaa xeeraliyaha hay'adaha dambi baarista ciidamada sida CID-da hoggaanka baarista hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kan militariga waa meesha dhumucda u ah asalka qofka tuhunsanaha ah xurriyad ka qaadistiisa muddo aan dhaafsiisnayn 5 iyo 4 cisho iyagoo awooddaasi weydiisanaya garsoorka dalka laakiin habdhaqanka sidaas ka baxsan waa dhaqan aan dawli ahayn mar haddii lagu soo xiro hoggaanka baarista qofkaasi haddii la geeyo xeer ilaalinta loo geeyo maxkamadihiina loo sii geeyo
oo ay ogolaadaan xarigiisa ayagoo fiirinaayo eeda lagu eedeynayo maangalkeeda maangalnimadeeda fiirinaayo qofkaasi xarigiisu waa sharci waana xalaal xarigiisu magaca iyo sifadu qaadanayaan waa qof eedeysanaa oo la dacweynayo ilaa ay maxkamada ka baryeesho ama ku xukunto haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona oo aanan sharciga la geynin qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro waana xaaraam xarigiisa sifada iyo magaca uu qaadanayaan qofkaasi waa qof afduuban cidda afduubtana meel kale ha ka raadin waa mas-uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay cid kasta oo diiwaanka dowladnimada ku jirto ayaa la faray hay-adaha baarista inay ka furaan galxogeed dhammaystiran si laysu waafajiyo howlgalka amni iyo xogaha innaga dhexdeenna ah marba haddii aysan jirin awood argagixiso oo u babac dhigi karta wiilasha iyo gabdhaha huwanta ah ee cadowga ku eryanaya kaymaha amniga goormo sugmaa su-aasha jawaabteeda maxay ahayd amniga goormo sugmaa amniga wuxuu sugmaa markii xogta iyo howlgalku ay midaysan yihiin waxyaabaha aan rabno baaristu inay qabato waxaa ka mid a dadka saraakiil ama mas-uul ama shaqaalo dowladeed oo ehelkiisa iyo aqribadiisa ay argagixisada jiraan waa inaa gal dacwadeed loo furaa su-aalo la weydiiya haddii ay caddaatay inuu ogaayo xogtiisa uusan gudbinne dacwad ciqaaba lagu soo ogaa si tallaab looga qaado suuragalnimada fal dembi ah in laysaga aamuso sida maanta oo kale sannad ka hor qarax ka dhacay dowladda hoose ee uu ugu dambeyn ku geeriyooday allaha u naxariistay duqii muqdisho injineer yariso ayuu meesha ka saaray in aan looga harin guddi baariseed aan sharciyad haysan gaashaanla sare xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo kula hadlayay dembi baarayaal dugsiga tababarka booliiska jeneraal kaahiye sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayay oo qofka ka muhiimsan loo dilaayay muwaadinkii koowaad ee caasimada injineer yariso waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyay asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimada ka shaqeeyahay awogalkiisii haddiyaa ku qoran waa in galkiisii furaadaa intii laga gaarayo qofkii dembifalihi rasmiga ah intii laga helaayo waa inuu galkiisa furnaadaa furnaadaa keliyana maaha waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xiriiro dhacdadaasi fariimahan iyo kuwa xigaba waxay ka dambeeyeen gaab ka yimid hay-adaha baarista ciidamada waana sababta kulan duceedka maanta ay isugu yimaadeen garsoorka ciidamada iyo baarayaasha dalka fadhiyo maxkamadeed oo aan dhammaystirin tilmaamaha jeneraal cabdulaahi buule kame xeelaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa sabab u ahaa isweydaarsiga madashan aga gudbay xilligan wuxuu ka hadlaa xaashida tusaalaha baarista diyaar iyo dala indaajino hadda faylasha inta badan diyaar iyo ma lagu soo xiraa baarayaashiga tiin waad weydiinayaan aaway buugaagtii buliis ku shaqayn jiray oo biiga marka laga tago buugaagtii buliis ku shaqayn jiray oo rikoordka ahaa buugga dembiyada buugga dacwadaha buugga hantida maxbuuska buugga dembiyada waxaa lagu qori jiray any dembi oo dhacaso dembi kasta oo dhacaso maa haddii la qabtay iyo haddaan la qabaninba soo maa raadkii aawo waa in la tagaa goob kasta si ay dhi waa inay diyaar u ahaataa goobtii wax ka dhacaanba inay tagto oo raadadkii soo ururiso xataa haddii kiiska nabad sugiddu ay baarayso caawimay ka noqonayaan waxay u geynayaan raadadkii garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa ballanqaad uga dhigay awoodsiin sharciyad madax bannaan in ay u helaan baarayaasha kiisaskooda halka kuwa ay ku talagal ka tahay isdabamarinta la waafajin doono ciqaab sharciyadeed jeneraal cusmaan cabdulaahi maxamed kaniif taliye ku-xigeenka ciidamada buliiska oo goobjoog u ahaa ishagiddan sharciyadeed ayaa weydiistay garsoorka ciidamada inaysan kaga filnayn kulanka maanta balse ee hadda kadib kulamada lala joogteeyo guddoomiye waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo xeer ilaaliyahaba inaad shirkan noo soo qabanqaabiseen codsateen si shaqadu u socoto arrimo badan baa halkan la soo dhigay biliiska taliska biliiska wixii quseeya oo halkan laga sheegay waa xalilina si degdeg waa xalilina haddii lahayn si shaqadu u socoto oo laysku fahmo wixii biliiska taliska xaggiisa jira jawaab cad baa kulankan kulankiisa kale ka keenayna haddii lahayn adinka waxaan ka codsanaynaa guddoomiye inuusan ahaan shirkaani maanta kii koowaad inuu noo socdo socodkiisana inaan ka faa'idno in la isdhaliilo ka bacdina la isisaxo weydiimo kale oo ka yimid baarayaasha una badnaa iswaafajinta saldhigyada iyo baarayaasha
iswaafajinta hay'adaha baarista ciidamada baaristooda habdhaqanka fadhiyada iyo xafiisyada labada dhinac iyo farsamooyin kale ayaa la isaga jawaabay maalintan waxayna taliska booliska iyo garsoorka ciidamada dhabarka u riteen isku duwidda howlahaasi inta taakada sharci ee kaga ogoshay Cabdiqaadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho way hayo waan filayaa in aad hadalkaasi gudoomiyaha aad aad u wada dhugateen halka aan ku gabagabeeyna barnaamijka tan iyo kulan dambe fi amanillah